kulanti wanaagsan asxaabta sharafta leh waadin salaamay muqaalkan ku fahansii doona wax uu yahay Pi Network Pi Network waa lacag popular ah oo adduunyada dhan kasbatay macaamiil farabadan ama community farabadan lacagta wadamada qaar hadda waxaa lagu diray paymentiga gateway-gooda waxa ku iibsan karta alaabaha sidoo kale lacagtan waxa ay sheegeen inay soo saareen ama ay sameey doonaan website ama platform aad u weyn oo sidii Alibaba oo kale ah oo wax walba adduunka laga heli karo waliba aku gadan karto lacagta bayga ah aan wax kale u paymenti ama dollar ama lacag kale lagu isticmaali doonin hadaba marka lacagtan waxay noqon doontaa lacagta mustaqbalka ay bedeli doonto dollarka adigu marka mees janis badan ayaa kaaga banan waa hadii aad shuruudahaas ka soo bixi karto shuruudaha aad lagaaga baahan yahay waxay tahay marka koobaad waa in lacagtaas in la helo ay adag waa in KYC gaaga la ogolaadaa KYC na waxa loo yaqaanaa waa registration form ama passport-kaaga ama aqoonsigaaga aqoonsigaaga marka inaad heshid ama lagu gudbiyo waxa ka horeeya inaad 30 xabo oo baaya hesho 30 xabo baaya ah in la helana waa adag tahay kaliya waxa heli karo qofka cazumay dad farabadan iyo sidoo kale qofka muddo farabadan ku jiray hadda aniga waxaan ku jiraa muddo farabadan oo ah muddo ku dhow 6 bilood ilaa 9 bilood aan ku jiraa waxaan haystana waa in ka yar 100 xabo ayaan haystaa inta lagu ogol yahay inaan transfer ama iibsada hadda oo iibsan karana waa 300 xabo oo hadda value-geeda suuqa madow uu ku joogo $400 ilaa $300 laakiin market cap-ka ama coin market cap-ka wuxuu sheegayaa mar qarkii $36 ilaa $400 laakiin suuq madow ayaa jira lagu kala iibsado lacagtaas oo lagu kala gadanayo $400 ilaa $300 waa habka suuqa lagu kala iibsan karo sidoo kale anigu hadda waxaan ka mid ahay dadka validator-ka ah validator waxa loo yaqaan dadka passport-ka markii la soo gudbiyo aqbala ama diida ayaan ka mid ahay waa wadamada qaar wadamada dhan waxa loo ogolaa dadka qaarkii in aan noqoto validator waxa ka horeeyo inaan tabar qaadato hadda marka mararka qaarkii waxa ii soo baxda Soomaaliyeed oo passport Soomaali iska diiban geliyay marka arko horeenka fasaxa sababta passport Soomaali waa aqaan aniga naqshadiisa iyo design-kiisa waxa laga qarnaa oo kaliya magaca qofka iyo passport number-kiisa iyo hooyadiis magaciisa laga qarnaa laakiin design-ka passport-ka ayaa lagu soo bandhigay waxa lagu leeyahay qofkan passport Soomaali ma yahay marka dadkii farabanna oo Soomaalida ay soo maray waa u aqbalay oo way gudbiyaanaya adigu marka shuruudahan hadii aad ka soo bixi kartid waxaa noqon kartaa qof validator oo noqon kartaa sidoo kale lacag bayn u heli kartaa marka in baygaas ay 30 qof ku dadaal invitation farabadan suubi dad badan u sii gudbi si aad 30 qof ku gaartid oo okay way sii lagu ogolaado lacagtan fariigeeda waa la joojin rabaa inta aan la joojin marka ka gaarsiin kartaa janet farabadan ayaa haysta stages aw dhiman laakiin aniga process-ka waan dhibaa dadku waxay rabaan markii lacag loo sheego coin cusub loo sheego ama loo sheego airdrop loo sheego su'aashu ugu weyn ee lagu soo weydiinayo waxay tahay goormee ayaa lacagtan la baxa se u la baxa diri ma la bixi karaa hadda ma la bixi karaa lacagtan meeqa u weyn halkii xad meeqa lagu sirfooyaa su'aalo waxa lagu soo weydiinaa oo qofka bis inuu bari wax ku qadiyo oo kale u baahan yahay war lacagahan airdrop-ka anaha sheegono maanta ii bari ma ahan waxaan waxa la iska rabaa in aad process-ka aan qaadano oo muqaaladii ugu horeeyay aan soo dhignay video YouTube-ka aad tagtid oo soo fiirsatid process-ka raac markii aad process raacdid ayaa wax heli kartaa hadda tusaale lacagtii aan soo dhaafnay oo loo yaqaan Jane anaga waxa uu qadnay mar dhawaan galnay process-ka ma sugin mar dhawaan galnay lacagtan ku qadnay dadkii laakiin muddo badan ku soo jiray aan ka faa'iideen adigu marka waxa sameeyneysa lacagaha markii aan soo dhigno coins-ka process ogolow muddo qaataan hadda aniga lacagtan Pi Network 9 month ka badan hal sano ku jira dad waxaan aqaanaa aniga 5 sano ku jiro 4 sano ku jiro 2015 soo bilaabay aqaanaa aniga oo hadda 1900 kun waxba haystaan oo xamar ku leedagan kuwaas laakiin ma ku fikiraan in lacagtaas la bixi karo in la baxaan marabaan laakiin lacagtaas waxa la rajaynayaa xabada in $3,000 gaarto markii la furo suuqa exchange la keeno hadda exchange-yada igi yaa raadinayo inay lacagtaas Pi Network ay keenaan igi yaa raadinayo sababtoo lacagta community farabadan ayaa haysataa marka waxaan rajaynayaa in Pi Network-kaas lagu dadaalo video-ga aan ugu sharxay muqaalkaas aan ugu hadlay sida Pi Network la sii diban galiyo linkiga ugu commenti ugu koo link ahaan soo dhiga sidoo kale invitation code kana soo dhiga halkaan ayaa soo dhiga commentiga ka faa'iideysu yaan lagaaga sheekeen Pi Network waxay noqon doontaa lacagta adduunka sidoo kale waxay sheegeen lacagta hadiis adduunka khalaasa dhicin in ay soo fasaxi doonaan mar dhow muddo laakiin ma sheegin waan idin salaamayaa.